السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحابتو السلامتهين مرور بو دنال تافيرها كتوكتان شلالك أدنك داوانيسان وادنان ميديا كسو دوادا وراركي إي دقال دي مقدشو إي حمر عدي إي حالك هدى إي كسو كنتهي الحمد لله الشكر لله رب العالمين واغا ساكي مركو بريي إلا إي هدى وحبادة مدعين إلا ها إيانكو ومهد ألينينا عاسم مدى وي حالة دي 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 كنتهي markii shalay ay isku food daareen ama isku dagaaleen laba ciidan ka soo jeedo ciidanka dawladda iyo ciidanka madawga musharaxiinta ama mucaaradka ka soo horjeeda dawladda xiligeeda dhamaaday sidii yiraahdaan ama dawladda waqtigeeda dhamaaday dagaalkii shalay wuxuu ka soo bilaabday dhankaas iyo wadada ee marinaayo markii food dalaysay saaray xogo iyo dhankaas fagaax manka dawladda ciidamada dawladda ayaa ku adkaaday ee meeshii gacan ku hanteeda la wareegay sidad ka warhaysan markii dambe xiliyada dambe dagaalka wuxuu u soo wareegay dhankan iyo number 4 debka wadada Makka al Mukarrama ilaa iyo hool wadaag xataa waxa la leeyahay ciidanka waxa qabsaday mucaaradka inkastoo uu beeniyay gudoomiyaha degmada oo wadaag uu yiri wili anaga ku sugan dawladda ay haysato amniga ka jira wax dhibaato ah meesha kama taagna isku soo celceli wararkoo dhan isku soo naqnaq ayaa idin leeyahay sideedaba inkastoo ay qaar ka midna ay leeyahay waxa la leeyahay saddex nin saddex magac lagu kala sheegay Jacfar iyo Qataato iyo nin kale magaciisa hadda aan xasuusanin ayaa saddex ah ku kala jira dhankan dabka iyo wadada Makkah Mukarrama kala haysto waxa ka yimid ciidamada military dhankan iyo shabeelada hoose ayagoo sheegay in ay dawladda taageersan yihiin wiliba ee hoggaamiyaha ama gaashaanlaha ciidankaas ka yimid ee shabeelada hoose uu yiray waxaana dhibtay oo aan nacnay oo aan kiraasanay markii ay dhigteen ku soo dhacday in la yiraahdo ciidanka dawladda ayaa la kala dirayaa ciiran ciidanka dawladda qaarkiisna waxay ay raacsan yihiin khabyaalad ama khabiil wax la yiraahdo qaarna meel ay meesha ay ka raacsan yihiin ee maxaa la dhihi jiray madowga musharaxiinta annaga waxay dhaheen ciidan dowladaanahay dowladaan u shaqeynaa qaran baanahay qabiil iyo khabaadkiisa iyo qurunkiisana ma dooneyno dowladaan ayaan taageersanahay iyo leeyihiin militarigaas ka yimid shabeelada hoose mid sheegtay asagana gaashaan la sare oo dhankan iyo number 4 haysto ciidanka inuu hoggaaminayna sheegtay saakii wareysa bixiyay wuxuu leeyahay annaga dagaal mooye wax kaloona maraayo maba jirta ayuu leeyahay waxaan u taaganahay dagaal waxa la sababta dagaal ugu taagantahay maxay tahay markuu weydiiyey wariyaha wuxuu yiri madaxweyne walba iimaanay 4 sano ayuu lahaa 4tiisa sano markay dhamaato doorasho ayaa la galayay midka kale xiga doorasho ayuu ku iimaanayay sidoo ugu yimid maxamed abdullahi farmaajo doorasho asagana waa inuu doorasho loo dhanyahay sameeyaa hadduu ku guuleysto waa nasiibkiisa hadii laga guuleystana uu ka tagaa haddii uu ku dhaqmo ama uu diido sida haddaba uu ku dhaqmaayo sharci darada uu ku dhaqmaayo yiray in uu muddada korsado balo kordhin uu sameysta asaga jeebkiisa ah annaga ka yeelamayno waan iska dul qaadaynaa waxaan diyaar u nahay inaan dhimano si kale ugama hereyno ilaa inaan nafta na deyson dhimana mooye dagaal ayaan naga noocad ayuu leeyahay naftirkee waa yaaban bininkan dhiigga dadooma saas ugu dhadhan mooye aan iri dagaal xal ma keenayo in lagu baaba'a mooye sidaa ogtiin xaafadaha qaar dad baa xabadihii markay maqleen caloosha gadoontii qaar baa musqusha galay iska shashubmi dadka balaaya baljacli iyo ordo iyo qaxwa laga soo dhergi waa laga soo noogay mogtiin magaaladii quruxda badneed bulshada badneed ay dadka iskugu imaanayeen lagu kala ganacsanayay dukaamada ugu waaweyn meesha kutub bajajada sidaas ay isku dhaafayeen maanta sidaan ay u qaaban tahay ay eber u tahay weliba dhowr xabadood ayaa la isdhaafsaday haddii b ama iyo jiib iyo hoobiye laysku rido maxaa moodaa dadkii oo dhan way qaxayaan ilaahay nooma ka soo marka dagaal kheyr ma laha shacbiga soomaali waxaan leenahay meel walba aad joogtiin hal meel ka soo wada jeesto oo aniga idin ma lihi aniga farmaajo aniga shaqsiyan farmaajo nin taageersan mihi sababtoo farmaajo waxna iima dhimin waxna iima tarin waxna iima dhimin waxna iima tarin kolay taba 4 sano ayuu madaxweyne ahaa
أفرت سنة أو دل كان حكومي أسأل فرصة روحه وهلي فرصة وروح بدل مذحوين الصومالي الصومالي مد وجوه نحسن أيوه هلي شعبي إياه جعلاده أيه إياه دورتي ويكو خد عصرايل جعل كي شلي يكون دورتي أيوه قبل ما أنت هدول نعبكو بدلايو كل تبع عقل درد ماشي وتمت مذحوين فرماجة ما جرنا أيوه لكن سوحي كو روح بدل تهاي inuu san dalkan dii ku daadanin madax farama madaxweyne farmaajo oo iskaga dego ama doorashada siday dadka rabaan inuu sameeyo shalayba markii ra'iisul wasaaraha ahaa wuu ka tanaasulay asagoo shacbiga jecel loo soo banaan baxay lug baawur la gubay wax kasta la suubi ayuu dalka iskaga tagay wuxuu yiri aniga dhig inuu daatay yeeli maayo oo soomaali laga bilaabo socda aniga ayaa jagadeeda ra'iisul wasaarnimo ka tanaasulay waana ka degaayo maanta markuu madaxweyne noqday maxaa ku dheji usi dhadhad gaarbas leeyahay kursiga madaxweynenimada anwaaba yaabanay ma macyahay cad ninkii soo maro ma beheraayo mar labaad inas isoo sharaxas rabaa kii qabsadane inaskan tegaba ma rabo in lagu dila maahane war madaxtinimi iyo kursi isku dhejin hadday wax tarayso aabi khadaafigii dhahay aniga waxaan ahay malakul maluukul afriki boqorka boqortooyada afrika ayaan ahay aabi khabdarada as u dhintay iyo sida loo dilay iyo sida loo bahdilay meedkiisaba aragteen asad alcarab sadaam xuseen aabe meeshuu ku dambeeya waa aragteen asagana firkiisa sida loo bahdilay iyo qaabka u dhintay war daraad waxaa ugu dambeysay idriis deebi kii ay dhahay madaxweynaha chad mucaaradka la dirirayo markii uu dhintay waa 30 sano ayuu haystay weli doorasho iyo xukun ayuu rabay khaabdara ayuu u dhintay xusni mubaarak aabe xusni mubaarak aabe war madaxweyne fara badan ayaa soo bitufliqi oo jazaayir aabe kii tunis aabe yaa say xukunkan ilaaha kuu kasay ilaaha kugu sharfay dad baa madax u noqotay madaxnimadii waa ku guuleysatay wax waa qaban waysay xilligaa waa dhammaaday iskiga deg ninka raba inuu dalkan xukumo adiga ka caqli badan moodo inuu wax kusoo kordhin karo waqtigiisa sii adiga 40 sano waa dhammaatay waa ognahay in ay 40 sano oo madaxweyne farmaajahay qalalaaso lagu hayay mucaarad lagu abuuray asagoo taas ka argoosanaya inuu ummaddan dhiiggooda la daadiyay inuu raalli ka noqdo ma ah magaalada saanay u qaaban tahay bil ramadaanna waa lagu jiraa shacbiga soomaali maanta waxay la daala dhacsan yihiin ijaar koronto caano iyo waxay dhooniga ku dhitaan war dagaal iyo orod iyo qax walaha diyaar buu ahaa ayagoon dagaal badicin ay dadka qaarkood barakac ku yihiin dalkooda ayaga u dhashtay barakac ku yihiin siinka dheer iyo waxaa la dhihi jiray sarkoos iyo kaaba guday iyo muuri iyo aabac iyo mudul laga dhistay marka magaalada dhexdeeda mudulku yaalaa ilaahay ha laga baqo dalkan ha loo turo dadkan ha loo turo yaakay madaxtinimu waxay faaiday adduunka waxabaay waa la kala naseeraa yaakay rubaando 2019 xaaladda ay ku jirto rubaanda waa wada ogtihiin maanta rubaanda markii la fiiriyo waxay noqotay dowladaha afrika dowladda ugu horeyso haddii qorax noqon lahayd dal haddii ay noqon lahayd dhaqaalo haddii ay noqon lahayd tijaare ama ganacsi waxay noq ama haddii ay noqon lahayd meel loo dalxiisto dowladaha ugu horeeya shalina waxaa ogtihiin rubaanda waxay gaartay 100 maalmood gudahooda in la dilo 1 milyan oo shaqsi oo tutsu ah in la dilo weliba waxay soo martay rubaando in qofka ibni aadanka la dilayay xilligaas xabadda lagu dhufanayo inay ka qaalisanaato masaara lagu dilayay ama baangada lagu dilayay meedadkana katarbiila lagu aasi jiray waxaasoo dhan way iloobeen midnimay u ambaqaadeen danahooday garteen dalkooday garteen wadaniyad ayaa u istaagtay khilaaf iyo dagaal iyo cirqi iyo qabyaalad inaysan faa'iido lahayn ayay ogaadeen marka soomaalidan inay maseerto meesha waa ku jirtaa oo kama marma maxaa jiraa usyaakay dagaale maa lagu jiraaha weerarle maa lagu jiraaha iscunoole maa lagu jiraaha isrifoole maa lagu jiraaha xabadgemoole maa lagu jiraaha 24 saac qoorta le maa rabtiin qoraynasnigu jiro yaaka bil ramadaana lagu jiraa bil barakeysan waay shahrul cibaada waay waa bishii ilaahay la baryayay ilaahay la toogayay dembi dhaaf la weydiisanayay jana la weydiisanayay naarta laga nabadgelay soomaaliye khaasatan bulshada soomaaliyeed shacabka ku xiran baraha bulshada naftirkooda boonboolinta dagaalka dhinac ayay ka wadaan
qaar waxaa wada khabyaalad ayaa wado, qaar waxaa wada caadifad ayaa wado, qaarna meeshay ka soo jeedaan iyo meeshay ka jeedaanba garanmaysid, waxay ka hadlayaan iyo wixii ay ku hadlayaan maba ogidbo, oo waaba iska feedfeedmaya, waa iska doodaya. War jaahilkii iyo kii cilmigi lahaa iyo kii sheekha ahaa iyo kii diktoorka ahaa injineerkii, dadkoo dhan isku wada midaa la noqday. Khaasatan dadka Yurub kuna laftirkooda meel walbo ay joogaan, haddii ay masjid ku kulmaan, haddii ay dariiq ku kulmaan, haddii ay baabuur ku kulmaan, haddii ay tareen ku kulmaan, wax kale kama sheekaystaan. Qadiyad aan ahayn siyaasad, farmaajo maxaa la yiri, madow musharaxiinta maxay yireen, adduunka dhan usi kalee maa labadaa toodhaanta malahaayo, kalee maa labadaa toodhaanta malahaayo. Markii Ilaahay ha laga baqo caasimadii saanay noqotay 30 sano kadib, sagaashikoodii ilaa hadda, burburkii iyo dhibaatadii soo maray waa ogeedeen. Soomaali adduunkoo dhan ayay qaxooti ku tahay, ku baxdilan tahay. Soomaali adduunkoo dhan ayay qaxooti ku tahay, ku baxdilan tahay. Wallaahi bilay xarbi iyo dagaal, wiil kuma dhashto, wiil ayaa ku dhinto, wiil kuma dhashto, wiil ayaa ku dhinto. Marka muuqaalkan inaan codeeyo ayaan ugu talagalay anigoo raba afkaarkayga iyo fikirkayga inaan ka dhiibto. Marka hadda waxaa la leeyahay ugu dambeen waan ayaa la wadaa, wadahadal ayaa socdo si ciidanka loo kala qaadi lahaa, caasimadana ay xabad ugu loogu joojin lahaa, arrinkana ay intan lagu soo akeeyo. Sidaa ogtiin madaxweynahana dalka oo ka maqan yahay, muuqaalkayga iyo warkaygana halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin, waxaan idin leeyahay nabaaddiino iyo noli kulan.